alla manta ayanta iyo idwana gsanna alla manta ayanta iyo idwana gsanna ilahe nasiye isaga kubale ilahe nasiye isaga kubale wa BBC London Africa dambari saacadu waa 5:00 galabnimo oo buuro ah Ciid wanaagsan idilkiin ba akhyaarta hana daawanaysa iyo kuwa dhageysanaya meel kasta oo aad caalamka ku sugan tihiin ba waa 3 bisha Augustna waa 22 goor dhowna dhageystayaal waxa aad maqli doontaan waa barnaamij gaar ah oo aanu ugu talagalay maalinta ciidda barakeysan waa hagaag dhageystayaal mar kale ciid wanaagsan barnaamijkeena gaarka ah waxa marti khadka telefoonka inoogu ah fanaan weyn oo aad ka heli doontaan oo bulshada soomaaliyeed dhexdeeda qiimo iyo qaya ku leh sidoo kale waxa studio-ga magaalada London igula sugan waa fanaanadeenii qaaliga ahayd waa tumaya waa Laki Xaji Wacays waa hagaag goor dhow ayaad maqli doontaan barnaamijkaasi halkani waa London waana barnaamijkii dunida iyo maanta marka hore dhageystayaal waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC-da waxaynu hayaa Maxamed Maxamuud Cadde Mahadsanad Cabdi Xaafid shirkadda internetka ee Microsoft ayaa sheegaysa inay hor istaagtay isku day xukuumadda Ruushka ay ku xadlayd macluumaad ay leeyihiin kooxo muhaafid ah oo ka jira dalka Mareykanka oo dhiirri geliya dimuqraadiyadda iyo amniga xagga internetka shirkaddan Microsoft ayaa sheegaysa inay carqaladeysay 6 shirkadood oo dalka Ruushka laga leeyahay oo lagu xiriirayo xukuumadda Ruushka in ay faragelin ku sameeyaan arrimahaasi xukuumadda Moscow ayaa beeneysa Ra'iisul Wasaaraha waddanka Malaysia Mahathir Mohamed ayaa ka noqday 3 mashruuc oo waaweyn oo xukuumadda Shuunaha ay ka dhisi lahayd waddanka Malaysia sababahana waxa uu ku sheegay in dalkiisa uuna lacag u haynin mashruucyadan ayaa waxay isugu jiraan dhuumo saliid qaada oo 2 ah iyo khadad tareenka waxaana ku bixay 20 bilyan oo dollar waxaana la joojiyay mashruucyadaasi bishii la soo dhaafay Ra'iisul Wasaare Mahathir oo booqasho ku maraya caasimadda waddanka Shiinaha ee Beijing ayaa xaqiijiyay
in dalkiisa uunan howshaasi ku dhaqaaqi doonin. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadii hore ay ku heshiisay waddanka Shiinaha in ay mashaariicda ku bixin doonto lacag aad u fara badan. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Lu Kang, ayaa sheegay labada dal inay u baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan sida xiriirkooda uu ku sii socon lahaa. Ra'iisul wasaare Mahathir waxa uu xoojiyay intii uu ku jiray booqashadiisa in horumarinta Shiinuhu ay tahay fursad weyn oo Malaysia ay helayso. Shiinuhu hadda waa saaxiib weyn oo xagga ganacsiga oo Malaysia ay leedahay. Iskaashiga ganacsiga waxa uu faa'iido u leeyahay dadka labada waddan. Iyadoo bangiyada ay ka furmayaan waddanka Venezuela markii la soo saaray lacag cusub, ayaa xukuumadda Venezuela waxaa dhibaato ku ah sidii ay lacagahaasi dadku ku gaarsiin lahayd. Safaf dhaadheer ayaa loogu soo baxay bangiyada hortooda iyo mashiinada lacagaha laga qaato. Waxaa dhibaato ka taagan tahay sidoo kale sidii lacag loogu bixin lahaa internetka. Gabar joornaalista oo ku nool caasimadda Caracas oo BBC-da la hadashay ayaa waxa ay sheegtay xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin. Qof kastaba noloshooda ayay saameynaysaa si aan la qiyaasi karin. Lacag naqad ah iminka dalka oo dhan kama helaysid. Waxaa mararka qaarkood dhacda haddii aad isku daydid inaad qof bakhshiish ku siisid lacagtii hore ee dalka, wejiga ayuu kaaga tuuraya taano ama gambal ama qiimo aha. Xukuumadda waddanka Morocco ayaa dib u soo celisay 12 sannadood kadib markii ay joojisay shaqada qaranka, waxaana looga gol leeyahay in dhallinyarada shaqo loogu abuuro. Dhallinyarada ay da'dooda ka hooseyso 25-ka oo ay dumarka ku jiraan ayaa waxaa looga baahnaanayaa inay militariga muddo sannada ka soo shaqeeyaan. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Uganda ayaa sheegaya in ay ciqaabayaan askartii garaacay 2 wariye ee u shaqeynayay wakaaladda wararka ee Reuters ee ka shaqeynayay mudaaharaadyadii ka dhacay magaalada Kampala maalintii Isniintii. Afhayeen u hadlay militariga ayaa sheegay in dhaqankooda uu ahaa mid aanan shaqada waafaqsanayn. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa BBC London. Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Cabdo oo inala socodsiinayay wararka BBC-da. Halka aad naga dhageysanaysaan waa London. Waa hagaag kulanti wanaagsan idilkiin baa akhyaarta aan dhegaysanaysay. Mar kale ciid mubaarak. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalay maalintan barakeysan ee ciidda. Dhegaystayaal barnaamijkan waxaa Marti khadka telefoonka inoogu ah fanaan weyn oo caan ku ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. La odhan karo waa boqorka codka. Sidoo kale waxaa istuudiyoga ila fadhida fanaanadeennii qaaliga ahayd waa tuma, waa Laki Xaji Wacays. Aad ayay labadu mahadsan yihiin. Goor dhow ayaad maqli doontaan fanaanka khadka telefoonka inoogu jira iyo sidoo kale Laki Wacays. Halkani waa London, waana barnaamijka dunida iyo maanta iyo barnaamij gaar ah oo ciidda ah. Hagaag dhageystayaale, alle ilaahay way ahaatee maanta si wanaagsan u ciida. Aynu barnaamijkeena u gudagallo Xasan Aadan Samatar ayaa khadka telefoonka toos ugu jira magaalada Dubai. Xasan, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan mooli. Waa hagaag, waa Cabdixaafid Xasan soo dhawow. Bal marka hore Xasan, adigoo ku bilaabayo meesha aad joogto, saaka sidee ayaa looga ciiday? Si fiican baa loogu ciiday saaka salaadii. ani magaalada waxaan joogaa 3 habeen aan soo galay Dubai. Jabuuti waa ku sii socdaa haddii Ilaahay yiraahdo.
si fiican baa looga ciiday dee waa wadan muslim oo dee waad garan kartahay waa tahay xasan marka aad isbarbar dhigto kulli ciidan badan baad u soo joogtay ciidan badan baad ka haystay ciidan badan baad bulshada soomaaliyeed ee fankaaga jecel aad la qaybsatay maalintan qiimaha iyo qaayaha mudan markaad xasan oo eegto ciidahan iminka iyo ciidihii hore maxaad isleedahay wax isbedel ah ayaa ku yimi qaabka loo ciido qaabka loo ciido waa horta kolley anigu de magaalada jabuuti waan ku noolahay waxaa loo ciida si aada iyo aada u qurux badan meel fagaaro ah ayaa ciidda lagu qabtaa waxaa yimaada mudane madaxweyne jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle iyo wasiirada oo dhan baa timaada iyo member of baarlamaanka iyo shicib weyne oo dhan si macaanba xaggaa looga yiida halka laakiin dubay waa masaajijada u badan meelaha lagu ciido oo meel fagaaraha maan arag waa hagaag si fiican xasan markaad isku eegto dabcan qurbaha ayaad ku noolayd meelo badan oo ka mid a yurub iyo kanadaba waad ku noolayd markaad qurbaha eegto iyo waayadii hore waayo waayo xilliyadii dhulka soomaalida aad ku ciidi jirtay taa maxaad isleedahay faraqa u dhexeeya waagii hore si fiican baa loo ciidi jiray soomaalida waa taqaanaa oo aada iyo aada bay diinta u jeceshahay ciido badanna waanu ka qayb galnay markaan joogay xamar iyo markaan joogay hargeysa labaduba ciidaha si fiican baa loo dhigi jiray meel waxaa lu qaban jiray garoomada waaweyn baa la tegi jiray si fiican baa loo ciidi jiray laakiin dee qurbaha waa taqaanaay oo sida kanado kale masaajijada laba mar iyo saddexda baa lagu dadka tiradooda macnaha masaajidina way yar yihiin oo dee ma waaweyna dhowr salaadood baa la tukanaya haa hadda laakiin dee waa garan kartaa ingiriis oo kale masaajid badan baa laga dhisay meelo badan baa lagu ciidaa sida holland oo kale okay adigi maasha allah runtii aada baa loo ciidaa runtii aad iyo aad waa tahay xasan waa kugu soo noqonayaa mar dhowna hees ka mid a heesahaagii aanu xulay ayaad nala dhegaysanaysaa balse horta ma jiraan cid aad saaka maanta aan idhaahday aad si gaara aad ku oranayso ciid wanaagsan ciid wanaagsan waxaan leeyahay ummadda muslimka oo dhan ciid wanaagsan baan leeyahay gaar ahaan ummadda soomaaliyeed inta af soomaaliya ku hadasha ayagana ciid wanaagsan baan leeyahay iyo ummadda gaar ahaan sida kale iyadana ummadda reer jabuuti oo ugu horreeya madaxweyne ismaaciil cumar geelle marwada koowaad khatre maxamuud xayd iyo dowladda oo dhan iyo shicibka iyo ciidamada oo dhan aad baan waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay kulla caam waantum bikhayr waxaan kaloo raacinayaa inanteeda yaree raaqi xasan aadan iyo hooyadeedoo ila jooga hadda ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan marka de b b c na waan salaamayaa si kale ma leh waa hagaag xasan annaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan dhammaan dadka aad ku tiri ciid wanaagsanna xaggaygana waxaanu leenahay ciid wanaagsan hees ka mid a heesahaagii ayaan maanta soo xulay oo aynu wada dhegaysanaynaa waa heestii oran jirtay iga tiri caashiqa Oh,
وهجاجن حسن ولي خدك يد كشرتها هستاسي إجتيري عاشقة وحان إسلية هاي ويا ويا أيك حسوسي بل نجورهن هستن يحلق القاضي يو وشددي لقاضي حسنو. الأضيبة سميو فنان أنا هاي وودي على ونحرسين وهذا هست كعادي ود من أبوانا كودي ودم إسكاي ما وح وكثير أنا هاي ما. وهجاج حسن هدي أي نوصل نقوله إمك دينا عبرها بالشدة هدي نقطه فيسبوك هدي نقطه واتساب كا سامين بدن بجودة هم بنرشي بن آدم كأي كويسين بل واحد كور تاع عيدها إيو برها بالشدة كوكلن تو أما بالسوشيال ميديا إمك سي سامين تاع أي كويسين نحت الأبد وألوس وصي إذا بدكن فيسبوك يواتساب يوحل الله يكال يشغل كبيري عنو هيا ما بقالبا إذا حدا سواسو ستذي بي سيدا إنا بيستو إيو إيو إيدا إيو واسكد إكتا لكن ميديا هاتي وحاسا ديو مبا دانا إيبا فوصوا وانا يو مطرة مالية وانا هاي ووضل كان إلهي إلو نوها جاجي برواقة دي ووضل قول هاي إلو دي بوصو اللغة إلهي برينا ما علي دي حدا واد فن بجرو دي أنا قال وأبكرت يا ريتاير ما كان ده هو دوال مرتوا كفاريستك مركز روتي تفن هاد الأسبوع دي روتي ما قرر كرو روتي ما مفهمي كرو روتي وهاك إيدها لكن أوكي وآد بالو إيدا هذه آد بالو إيدا وحان ربع وحان كايل وين هالكن آد يا صاحب عن هاي اسمه يرجعوا هاد صلانتي بنكتي و وأبولجاز بسينا و سلطان ملديني نيلي هذا هالكن دبي تكل سفي عن سلطان ملديني سفي عمرو قرن سلام بعدين غير قرسينسا إن شاء الله كقرسين دلوقتي حسن في الآدي ويا هاي حسن آدم سمتر وخذك توس وش راه مقالة دبي آدي آدي يدوم حسن تين عند قلقي بقى تبر رامش كعيدة وحنا كلنا هاي عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم كل عام وأنتم بخير وهجا دقيستيال حسن آدم سمتر هدي أنا أنت عسكر داف نو وين قايبت يا كلا برنامج كوسوق الله وحيمك استوديو جا إلى فرديها لكي حاجي وعايز لكي مركه هراء عيد مبارك عيد مبارك عبد الحافظ لكي كل حسن واد مغلس سؤال أيام ويدي سؤالي هي هذه لفت على إن قار كبدك ويديو أيام دنيا هرت مركه هراء أن كبلابة أيام دنيا سنة ترى عيد مبارك لكي أدقوا طبعاً أنا جيب لابي. ما شاء الله. مركو جوه ريسورتا إن أمة الإسلام كمل والبيت شو كان وحن ليها عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. إن ده كل بي بي سي ده. دمان. دمان تين وعني وده سلام يا. دون بي بي سي دين على صحابتي مقعية شك شك تقارب لا إلا وموقت. أنا جا أنت مقعية يا موقية تقارن فانس كي جا والد كي ولا لا all إسكو وده دوب أنت إسلام هردم وحن ليها عيد مبارك وهجاك سؤالها كلا ونص نقولنا لك ضد بدن كل واحد دون يعني عدك هاجم مغلان هست أوجه الرئيسة قد أسوق قبل نص ما تدك إن دقي سنة يا لك حتى وعيس أو مرتكو بي بي سي ده نيو بروكاستن هاوس بل هستاس مقعدة يوم ره إذا إيه لحن كأيو عيد الدعوة هكسو صارتي هستاس وحن كده يا مدام ما لين فرح ذات أي تهي هست مهشل يراهدو oo u sameeyay laxanka iyo macal erayada wariye kun fanaan baan oran karaa Cabdirsaaq Ismaan Bulqaas muusigan waxa tumay macalinka muusiga Abdulwahab Cantarnaaji wahagaag laki wacaas aad ayadu maasan tahay waa laki wacaas iyo dabcan heesti muhasho Let's go.
يا سلام يا سلام لك حاج وعايست امي كوان سي سعودي انا قدام امي كرسي وانا فدي وانا كسي سعودي هيستاس ميل فوق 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 هيستن مريهدو يو حقيق صبحن مركا كرجع الباكر مالنيا هيست وحوي هرتا طبعا وجعيل جعيل دافتي مسنا سفيعن وحوي يد طبعا دي قف وريه مسنا ابوان اسكو درسد ما كا صبح يد لكن عودكا qaada iyo baad macnaha badanka si sameeyay maaho mar walbaba erayada iyo laxanka haday israacaan codkuna waa iimaanaya waa hagaag een hees kale ayaynu dhawaan la soo qabannay u maleen maayo in codkaaga deemaanta ciid ka dirgeyso waxa idaacad hadii nus saac kale iyo lagu sidir lahaa way qurux badnaan lahayd laakiin hal mar hadii aan eego asxaabta ayaa iyaguna halkan fariimaha soo qoraya oo doonaya in ehelkii iyo saaxiibadii salaamaan Taahir Bootsan magaalada Dubai ayuu joogaa waxa aan salaamayaa oo aan leeyahay ciid nuwaarig ayuu hooyada Hinda Cali Umar iyo caruurteeda iyo hooyadood buuri iyo asxaabta inta magacayga iyo muuqayga taqaana sidoo kale xayaad Cusmaan Xuseen xayaad Aragsan dhig Jabuuti ayay joogtaa ugu horeen waxaan salaamayaa ayay tiri dadhiyaha iyo fanaaniinta iyo dhammaan shaqalaha ee BBC-da waxaan si gaar ah u salaamayaa ayay tiri farxad ciid la qaybsanaya hooyada macaan iyo dhammaan walaalahayga ila dhashay sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibadeeda igu qaaliga ah ee aan ku saaxiibnay bay tiri ee boga BBC-da dhammaantiina waxa ay leedahay ciid mubaarak xayaad aragsan iyo Taahir Bootsan aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak ee Laki Wacays waqti ma dhawa weli la isma galin heesahaaga qaar kood deesaas lagu xulaya oo jacayl baad iga dhanba dadkii baad ku ridaysaa qaarna waxa suuranaysaa oo dee albaabka kasta si baxsaayo waa karbaash
bal maxaad waan ku badiyay ulbaha saakar baaski tii ragii yahuun de meel bad ka soo dhacday say wax u jiraan laakiin abd xafido markii hore horta anigu in labada kun baan fanka bilaabay illa iyo muddo waxaan waday jacayl un si fiican alla gabadhu jacayl un bay ku waalato waa un ooyinaysa mar walba sida la ii lahaa hal mar un baan iska la rogay oo aad bilowday karbaashka karbaashka markaa marka dabcan dee bulshada waxay u badan tahay baan eegay bisna dee korbiliseedka ba isma dheero si fiican dumarka waa mar walba waa in aniga aan noqdaa qofkii markaasi hadday caroodaan iyo haddii markaasi ay ciil qabaan iyo hadday murugoodaanba qofkii dee si saani ahoo oo dadban in aan u qancin karo markaan dhegeystaan heestaas oo caradii iyo marka ay kacaan ay heestaa dee isku qanciyaan oo ay yes ha Laki saasoo kale waa in ha jikada markii ay ku jiraan markii ay hoosha qabsanayaan markii shaqada markii gaariga ay saaran yihiin waa in niyadeeda ay degsataa heesta ay dhegeysataa marka imika heestan qalbi dilay ninkaasi qalbigiibuu cilla kaga tagay qalbi dilay kaga darnay haddaan kaasi yaabiyo heestan qalbi dilay misna gabar baa samaysatay abwaanad waxaan u maqlayaa gabadha trauma wax ay la soo kulantay baa mise intay bulshada sidaa u eegtay ayuu bay aragtay gabdho badan oo haddii baydmaya in yar oo ay dadna ay heesta hikka soo saartay abwaanadan dabcan mar baan ku casuumi doonaa hadduu alla idma BBC da waxa weeye heesaha ay samayso waxa weeye waa wada dhaawac un marka in ayada la wareystaan jeclaan lahaa heesaawaa hagaag qalbi dilay heestan waxaa samaysay abwaanad aan jeclahay marna saaxiibtay ah abwaanad koronto aadan baa la yidhahdaa heesta qalbi dilay waa hagaag laxankana waa Cali Xasan muusigana waa macalinkii muusiga maxamed karaama waa hagaag marka heestani hablaha hablan badan oo qalbigoodii in yar la qalindaaray ayay ku socotaa waa heestii qalbi dile iyo fanaanadeena caanka ah Laki Xaji Wacays قلبي دي لي أيادها
waa hagaag iyo salaam dhegaystayaal. Ciid wanaagsan. Barnaamijkii dunida iyo maanta ayaa toos ula socotaan, oo barnaamij gaar oo ku saabsan ciidda ah fanaanadeenii qaaliga ahayd codka dahabiga lahayd waa tuma Laki Xaji Wacays ayaa inoogu ah Marti. Halkani waa London. waa hagaag dhegeystayaal, sidii aan idiin sheegay barnaamijkii dunida iyo maanta oo barnaamij ciidda ayaa daawanaysaan, Laki, laba heesood oo ay ka dhacayso. Markii hore aniga dhan jacayl baa igalay oo kursiga waa ka kacay oo waa sii socday oo anigoo mar dabaalan iyo ayaan marayay. Haddana wixiiba waad iga soo dhufatay, bal heestan inanta qaaday iyo inanta inaan u qaado u malayn maayo inuu inankaasi inan dambe safaad halkaaga dhig adduunkaaba saa iska ah daxaafido marna inaad faraxdo si fiican, de marna dee inaad murugooto, marna inaad carooto. Wixii waa isku wada jir. Markaad farxaddii baan kuu hormariyey, kadibna dee waxa weeye ragga qaar, rag oo dhan maaha, si fiican, ragga qaar dumarka sida ay dabcan waa in la yar xasuusiya, in lasoo xasuusiya weeye. Waa hagaag heese kale oo badan ayaa inoo soo socda. Waxaan u malaynaya inaad de heestan iminka hees jacaylkii haddana soo yaro noolaysa aad inoogu xigsiin doonto. Laakiin haddii aan eego Lakiyey asxaabta iyaguna fariimaha reebaya doonaya inay ehelka iyo asxaabta ay salaamaan, Cabdirasaaq Cabdullaahi Sayid waxa uu joogaa dalka Kenya. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay, ayuu yidhi, ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo tahniyad dalashoo dirayaa, ayuu yidhi aabbahay Cabdullaahi Sayid oo wiil ugu dhashay, buu yidhi, dalka Soomaaliya. Ducadu waa xaggiina, soo barbaar ayaan leeyahay. Khadar Xuseen Maxamuud waxa uu joogaa magaalada Hargeysa anigoo ka faa'iideysanaya, ayuu yidhi, munaasibadda ciidda awgeed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah.
marka xigtana waxaan salaamayaa qoyskayga eherkayga asxaabteyda qaraabadeeda iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana waxaan karo salaam kashka iyo laabta kasoo goday hawada u maranaya ayuu aabaha xuseen maxamuud iyo hooyaday qadan cali ismaaciil iyo dhammaan caruurta ila dhalatay waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak allah idin barakeeyo if iyo aakhiraba cabdixaafid iyo laki idinkana aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa ayuu yiri waa hagaag cabdiraxmaan macalin waa hagaag khadar daahir barre isaguna waxa uu jooga hargeysa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta caalamka jooga waan salaamayaa ayuu yiri kulli caam waantu bikhayr waanu kaa qaadnay aamina ifraax waxay joogtaa magaalada gaarisa ciid wanaagsan ciid mubaarak ayay tiri dhammaan soomaalida meel kastuu ay joogaan shaqaalaha fanaaniinta qiimaha badan laki dhammaantiin waxa aan idin leeyahay ayay tiri ciid mubaarak aamina ifraax ayay taasi ahayd waa hagaag halkaa dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c da dabcan barnaamijkeena dunida iyo maanta oo maanta ah maadaama ay tahay maalin ciida barnaamij gaar waanu ciid ugu talagalay studiogana waxaa nagu ah marti oo iminka ila fadhida waa fanaanadeena qaaliga ah waa laki xaaji wacays waa hagaag laki heestan kale dee mar waa adigii xaggan ayaad inoo kaxaysa iyo xagga wadnuhu ku yaala iyo jacaylka iyo magaradan saasaanta kuu sheegay heestan narura bal iyadana wax nooga sheeg karbaashka lama rabtid maya horta maya iga dejiyo aniga dhan ba anigii baa karbaashanaya horta in yar iga dejiyo jacayl iyo wax sodo kuu sheegay maa waabu igalaba jacaylka isagoo sidiisiyo la keeyay okay waa dabcan wax weeye marna waan ku dejinayaa marna waan ku kicinayaa aniga iyadee dhegeystayaashaba intaba hahay hadda qolada hor fadhisa adigu si fiican waxa weeye ninka maanta karbaash ku dhacaya jacaylku ku dhacaya waa aniga waa cabdixaafid jacaylku ma ku dambeynaya lakiin ilaahay saas rajeynaya soomaa laki heesta narura wen waxaa sameeyey abwaan aan aada aan u xushmeeyo oo maxaan ku rahdaa in cabdisaleebaan jiir baa la yirahdaa laxankii erayadaba isagaa leh aad baan u salaamayaa abwaankaasi muusigana waxaa tumay cabdiweli ibraahim furunle waa hagaag waxa weeyaan waa heestii narura iyo laki wacays
يا سلام يا سلام دي هدنا هو يا دي إمكا ويقصر نقطة موقت لكي وامرك ولا كرباش كي دق يدمتي لكن إمكا نلكي بحى يعني قد نمبر وان في هذا لكن اسمه يعني وهجاج برامج كي لي دوني دي ما أنت طبعا قربت برامج قاره وعيد كوساب سنة يا داو ديال يدق استيال بلا سعتان فنانة دينا قال قال لك حاجة وعيسى يا إنه ستوس إمكا استوديو قا إنه لشوكتا هدي أن إيجو أصحابته كلا إيجو نربى إنا يدران سلامها ومختار يري ويرعيد ونكسن ديها برامجكا ومختار عبد الله محمد أيور الظاهر وحن شوغا مقادة تبوت وحن ربينا فرحاد عيد آه وقيد هلكا كسلاما دمانو مدى سوماليات غارهاني هلكيكا وغهر يبي ترهو يدي وغهر يبي يرهو يدي معان وغاسو شيخ محمد يا أباه ويرو عبد الله محمد ظاهر يا ولا الله يا كلاب ويرو محمد عبد القادر محمود يري حسن نور يا عبد الرساق يا أحمد ولي يا حاشم وانتو دبدين عين شوغان بو يريه مقارد الرحاس وحن ليه عيد مبارك عيد عيد يدع عافيمات الله ينهو قارسو يدن ماتين وهقاق لك آد يا ضيادو مهاسان تهي وان كوكوسو نقونا إياه فنان يسوونا كم إذا فنان نذا سلعت كارلوش عليه يعني من كهس استغنى كسوق من يا أو أصحاب الدنيا هنا لو داقو وكما هو فنان كني وصفي على دقرنا سوى سيد خليفة يهستي ما دام ما إنه ما ترقون كرباشينو أما أنتي هبلها وهبلها هبلها جيس كأفريقيا يه هي وكما هو وفنان كني ويا هاي تاس هسا سوبر نقول لك يا هس كلا يا ترتو أت حتى من خي يوتيوب كله إيجو الله جهل الله كي أدق أدقاتي هو سينجل مادر ليه هذا هو يوين كي عروت لقيت كي سينجل مادر كأها فالهرت هستا سمحك صوب حري ياسمي وحقان نقشك هستا سينجل مادر وهس طبعا وقن عيسى ليه هذا قن عيسو دمركا يدي أولاد مركي لغتها وحيابة بدن بهستا سيدت بدن بيدوي سي حقيقة تعرفه هستا وحاسة ميسي كبر أنت على هاي ورينا أخ أبو أندنا أخ أدوا ذكرنا إنسان وهل كنا أنك سلاميو آمين مسويه ليه بس ميسي هستا لحن كنا وحاسة ميسي فنان يقو قالي أخ ووين عبد الدين بس ميسي لحن كا وحقك موسيقنا وويلان هبر الرواهي مصطفى كرامة وحقاق مصطفى يرأي ومصطفى كرامة وهستي سنجل مادر إيو لكي حاجة وعيس
يا سلام يا سلام لكي مربى لنا إنه غاطي هس تصنعها من هيدو هس آت يآت أقيم بدن أو ميرا بدن ثابنا سايي هاي سودة ومر كله لكي ودلت شوكتا كل شوكة وحقك سدي أينو بلن قاد ناي فنانين تا إن كله نن أيينو سكون هيت السوق أمان النا سكون هبلها سو مال دا أمان يا وسيد خليفة عدكي سيد ذهبي جاها meel fog codkiisu ka yimid fanaaniinta horan isaga runtii markaa aan heesii sargeysto aan xasuustaa waana heestii hablaha geeska si aan ku horeeyo magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti Xayaad Aragsan ayaa khadka ku jirta Xayaad Aragsan soo dhawow marar badan ayaan fariimahaaga arkay laakiin inaynu ismaqallo oo codkaaga aan maqallo aad ayaan ugu hanweynahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن آدي أتباع عبد الحافظ أدوما تنتهي دمان بهذا بي بي سي وان سلام يا وحان سيقار كل إيلاو السلام يا فنانة قال يا لك حاتي وعيس أورنتي هسيق آدي أت أن أغهلو أو هسيق وقلبي يكويا لان إن إيد مبارك كل عام وأنتم بخير دمانتي إيد مبارك آد يا آد يا دوما حسنت هاي حيا دركسنا نقرينا عتكا جم قلوا أركس بنوية هاي وكفر حسنا هاي أديك إيو تذكي دمان فاميلي جيب عيد ونعكسنا يا تكرس سلام الصحيات وحن سلام يا أجرين هو يدي معان إن ولا له إلا ده شيء دمان فاميلي كيا إهل كيا قرابة يدا أصحاب تدون ككل تيجين دمان توت وحن كلام سلام يا بهد بي بي سي وندمان تودان سلام يو أصحابتي دبوغ بي بي سي سومالي عن صاحبه دا كنا هاي وحن سلام يا دامان ومد المسلمين تميل كستي شوان عيد مبارك ولعا وأنتو بخير بنكلي هاي وحن عطسان يا لكي حاجي وعايز هستي دي نفوح تعالي بانا إني إيين إيقوها استعيان دونا يا قلبتا فرصد قاليا أنوك فإذي سنيا وحقاك حياد ركسن لكن ويكم غشي أنا قونا أدق عيان كسلام إن دمان شعبينها ريج بوتي يشعب كسوماليد ميرك استوى يتشوغان عيد مبارك أيام لنا هاي إنا نعود كاقا مغلنا آد إياد بانو قفر حسن هاي هستاس وحنو مليني إنا قاطبة لكي ما والله قاضي وانو قاضي دونا وحقاك هستاد عصتين والله قاضي دونا نفو واحد شعلاتي آن كن نقضوها هبلها جيسك أفريكا يا سيد خليفة ما جمشين ما جمدين ما جاجحين ما قبلولين ما نقولين وبين ما قبل هالكيه قبايدين ما عندين جرى راضيدي إمن كان قرداتشو وبين ما نقولا نديني قرتئني ما نقولتي ديو باران جوغل ديكيدو كنت ديكي أبونو هيا
cirka gudulla maalo biyihi ku gaaxdiyo ubay gudyadi ku soo degayey ku darsaday gufaaciyo guula ma diriro galli jabay habeenkii ubay ku magacan ma soo rogayey uraaciyo galoolkii gunta xididka mawjaray dhulka wada galaaliyo urmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha gobaha nafwaagiyo halkaan la isku gowraco dalaysdaro hadaan dumar ku gunyaa gubabo kicinayn sida galowga dhiillo ileen geesi qayrkii dirta kuma gumaade samo barwaaqa dhulka geedo jiifaan haddii geeddii lagu furo dhallinyaaro iskurataan gurdan raaca fiidkii gola weyn ku kulanto cagta garan garteediyo isu geysa jiibko googooska luuqiyo geedda sacabka loo jaro hablaha u gaaro garashada codkooda qof gaboobay kiciso gelbiskiyo mashxarada kama ka ilaashe haddaan gabari boodayn ya salaam ya salaam ya salaam hadaan guudka laga jarin gudihii saxaabkii iyo cayayaanka laga gurin marwadu margarka u xidhan ileen guri tahsoon maleh waa marihii hadraawi iyo sayid khaliifa laki aan kugu soo noqdo xayaad aragsan jabuuti ayaa waxay ka soo codsatay heestii ahayd nafwax jecel kolleyde codsigeeday leedahay in heesti waa inoo diyaar heesta ayaa sameeyey heestaasi marka ugu horreysa gabadha aad baan u salaamayaa xayaad aragsan codsigeedana waa xaadir heesta waxaa sameeyey abwaan kunwariye waa maxamed cumar buux erayada iyo laxankaba isagaas kale isagaale waa hagaag waa heestii iyo laki xaaj Italia
waa hagaag xayaad aragsan. Waxa aan rajaynayaa in heesta ay degaysatay Laki Xaji Wacays. Aniga laftaydii iminka dee waa meel aan jooga garan maayo, xaggana asxaabtii kalena halkana madaxa wada ruxayaano heestii baad moodaa inay wada gashay. Maanta dee mar jacayl adigu isaar marna karbaashka marba saad doonto ka yeel. Waan kuusoo noqonayaa asxaabta haddii aan mar kale ku noqdo. Saxaabtiid Xaji Ardaale Boorama ayuu joogaa, ciid wanaagsan ayuu yidhi. Waxaan halka ka salaamayaa buu yidhi ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana buu yidhi ummadda Soomaaliyeed, sir gaar ah waxaan kuga salaamayaa buu yidhi hooyaday Madiine Maxamed Madar aabbaha iyo Xaji Ardaale libaax walaalaha iyo dhammaanba asxaabta meel kasta oo ay caalamka ku sugan yihiin. Liibaan Maxamed Shirwaac oo ku nool Muqdisho, ciid wanaagsan ayuu yidhi bahda BBC da iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyada ciidda awgeed halkan ka salaamayaa ayuu yidhi hooyaday Hoodan Maxamed Cali iyo dhammaan walaalahayga ilma Maxamed Shirwaac oo kale jooga, buu yidhi dunida daafaheeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ku sugan yihiin. Ciid Wareeg ayaanu annaguna idin leenahay barnaamijkii dunida iyo maanta oo dabcan barnaamij gaar ah oo aanu ciidda ugu talagalay oo ay noogu tahay Marti fanaanadeenni codka dahabiga lahayd waa Laki Xaji Wacays. Khadka telefoonkana oo inoogu jiray fanaankii weynaa ee Xasan Aadan Samatar ayaa dhegeystayaal toos ula socotaan. Halkani waa London. waa hagaag Laki, haddaan kugu soo noqdo horta iminka dee Laki, miiskan iyo iminka dee waxay haysta ma cayaartaa halkan intaad kursigan iska qaaday iyo heesta dambe jacaylka ah dee muulkaadi gelisa moogtay jasala Laki Xaji Wacays hees aynu ku cayaaro inaan horta waynaan dooranaa. Laakiin Laki, haddii aan ku weydiiyo adigu heesahaaga badankood heesa adiga lagu sameeyey ayaad qaataa inta badan, laakiin mararka qaarkood fanaaniinteenii hore gabdhihii hore hablaha qaar baa codkooda keena heestan iminka inagu soo socota maanta wadaan dhegeysanay iyo tolay war codkani ma Laki oo dhinac oo haddana magasaadan ku sawiranaya haddana codkana meel baan kala dhaminaya, bal heestan soo socota allahu naxariista mogol ayaa lahayd. Saad dareemaysaa markaad dee fanaanada caanka ahayd ee bulshada Soomaaliyeed tan iyo dee muddada la yaqaanay aad heesaheeda aad qaado Laki? Maasha allah, horta Cabdixaafid oo heese, waxaa jiraan oo fanaaniintii hore dee naga weyneed oo aan jecelahay qaarkood in aan dee aan ma keeni karo horta magolba habeen had meesha marta xataa maalin ma mari karo, laakiin waa jecelahay heesaha qaarkood. Marka heestan aadan u jecelahay waxaa ma cusba oo waa koobi, laakiin muusiga unbaa